wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu la kulmay barasaabiyada gobolada Somaliland kulankaasi oo ka dhacay gudaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland warbixin arintaasi la xiriirta waxa nooga soo diray Hargeysa Xamsa Dabar waxa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa uga furmay kulan saacado kooban qaatay oo ka qabsamay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay abadiba gudoomiyaasha gobolada Somaliland waxaana uu joogaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdi Gurey waxaana kulankan ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha gobolkaasi Togdheer Maxamed Diiriye Xayb wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda fadhigan qiimaha badan ee ay noogu qabteen maanta caasimadii dalka jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda arrimaha gudaha kaasoo wasiirku uu xogaal noqonayo waxyaabaha ka jira goboladii aanu ka kala nime haday tahay xoojinta nabadgelyada haday tahay xogaal noqoshada arrimaha bulshada caafimaad biyo iyo waxbarashada haday tahay dhinac kasto ay tahayba dhinac deegaan dhinac beereed mid walba oo laga wareysanayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waanaanu soo dhaweynaynaa sababtoo ah waxaanu annagu isu qabnaa inaanu nahay baarlamaankii wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay barasaabadii dalka wax badanna waanu ka faa'iidnay imaatikiisa aanu maanta halkan ku kulannay waxaananu wasiirka ka codsanaynaa inuu noo joogteeyo waqti kasta haatay inaanu waqti aanu kulanno sababtoo imika isbarashadayada annaka barasaabadayadan imika way fadhiya ayaa qiimo weyn ah waayo intayada bariguna gaar baanu isu niqiinay inta galbeedkuna gaar bay isu tiqiinay aad iyo aad baanu markaa wasiir u soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kugu mahadnaqaynaa wixii warbixin aanu goboladii aanu ka nimi kahaynina waa naga bixinay wixii tale iyo tusaale aadna siinaysa aanu la tegayno goboladiina diyaar baanu nahay inaad nafarto aanu qaadano ku dhaqan gelino goboladii aanu ka nimi dhankiisa isaguna waxa halkaasi ka warbixiyay kulankaasi iyo waxa uu daarnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed kan xarunta wasaaradda waxaan kulan ku leenahay gudoomiyaasha gobolada dalka ay ka warbixiyaan aan iska wareysano xogaha kala duwan mas'uuliyadda gobolada ay ka yihiin oo ay ugu horeyso xagga nabadgelyada maareynta maamulka dhibaatooyinka kale ee maxaanku idhaahdaa ka jira horumarka iyo waxyaalihii gobolada laga qabtay kulankuna wuu noo socon doonaa kole waxaanu noqon doonaa waanu joogtayn doonaa si marxali ah ayaanu kulankan midana u joogtayn doonaa gudoomiyaasha gobolada iyo wasaaradda xidhiidhkoodu aad iyo aad buu wanaagsan yahay ilaa iyo xad wuxuu gaarsiisan yahay subax joogto warbixinta gudoomiyaasha goboladu wasaaradda habka emailkan markiiba isugu soo gudbinaa iyo haddii ay maxaanku dhahday xaalado kale ay jiraan mararka wax degdeg jiraanna telefoonada oo qura layskuma aamine waxaan ku isticmaalnaa isgaarsiinta maxaanku dhahday ciidamada booliska aad iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinka iyo warbixinta ballaadhan ee mas-uul kasta oo gobolkiisa ka bixiyey gabagabada dambena waxaanu ka soo saari doonaa qaraaro saameeya deegaanada nabadgelyada iyo maareynta iyo maamulka